asuuqyada magaalada burco ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaar garowga ciidda ciidul adxa sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheenna xamse xasan maxamed. iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan munaasabadda ciidul adxa ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada kala duwan ee magaalada nabuco u diyaar garowga maalinta ciidul adxa. maraan booqanay suuqyada kala duwan ee magaalada nabuco ayaa waxay qaahayaan qaar gabi ahaanba mashquul ku ah ciidsiinta caruurta iyo ciroolahba. qaar ka mid a ganacsatada ka ganacsata dharka ayaa la hadlay TV ga Royal, waxaanay noo sheegeen inay si wanaagsan u socoto u diyaar garowga maalinta ciidda. ciiddu subaxan bay u socotaa, alaabtuna waa alaab quality wacan, qiimuhuna waa qiimo aada macquul u ah. alaabtan aanu hayna imika halkan taalla kan oo kale, tusaale ahaan warshaddii wuxuu ka sokeeyey laba wiig meelaha. awal hore waxaa la tegi jiray abudabey, lix bilood maryihii yaalla baa la soo qaadi jiray, laakiin kuwan waa rabde, waa warshaddii bay biinkii bay leeyihin, udgoonkii bay leeyihin. markaa waxaanu leenahay dadka reer burco gobolka togdheer, waxaanu idiin haynaa alaab quality wacan, qiimaheeduna jaban yahay, dee si wacan ayaanu idinka ibinnaa iyo gacmo furan. caruur dalxiisto oo inaysa dhammaan qalabka aad doonaysaan ama dharka noocyadiisa kala duwan, hadday noqoto rag iyo caruurba, gaar ahaan dharka inamada waaweyn sida ragga iyo hablaha yararba iyo ciyaalkaba, waxaan ku soo dhoweynaynaa inay caruur dalxiis ku soo dhowaadaan dhammaan bulshada reer burco. annagoo samaynay qiimo dhimis aad u ballaadhan, taasoo aan ugu talagalnay dadkeeda reer burco 30% ku soo dhawaada caruurta. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. dhammaan muslimiinta waan salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamayaa. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waa ciidul adxa, ilaahay inta soo xashtina ha ka aqbalo, inta dalka joogtana ilaahay soonkooda ha ka aqbalo. waa ciid barakaysan, magaalada burco si fiican baa lagu ciiday. anagu ganacsatada burcoaanu ka midnahay, gaar ahaan qaybta sarifka, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto. waxaan leeyahay ciidani kolley ciidii hore oo kale weeyaan, laakiin dee magaalada burco kolley waxay kaga duwantahay iyadu. waa magaalo soomaaliya oo dhan dee usoo iib keenta xoolaha, inta dadka xoolaha keentay iyo inta dadka aan xoola keenin baa ilaahay xoolaha u barakeeyo. waxaan leenahay ciid wanaagsan, bashbash ciidda ilaahay, ciiddan ciiddeeda kale nabadqab iyo caafimaad qabba ilaahay haynu ku gaarsiiyo. waxaanu leenahay dee alxamdulilaah rabbilcaalamiin, ilaahay baynu soo gaarsiiyey. markaa waxaan damaashaad iyo farxad baan muujinaynaa maanta halkan ka muujinaynaa. markaa waa alxamdulilaah, ilaahay baa mahad iska leh, ilaahay baan ku maxamda noqayna, ilaahay baa nimcadana siiyey, ilaahay u noo siyaaday baanu leenahay. waa maalmihii khayrka lahaa. markaa waxaan leenahay qof walbow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waa walaalkeen cabdiweli maxamed cilmi oo uga baratayn inaa ugu timaadaan meherada salaama fashion style oo kaga duwan meheradaha kale. maxay tahay maryo tayo leh iyo soo dhoweyn wanaagsan, qancin iyo qadarin ay ku leeyihiin shacabka usoo gala. sidaa awgeed iiddii waa gabagabo, waxaynoo haray baan filayaa hal maalin. alxamdulilah rabbilcaalamiin, caruurtii iyo ciyaalkii si fiican baanu iidsiinay, si fiican waanu diray. waxaan imanka noo haray raggii waaweynaa, oo haddii ilaahay ka dhigo bilaabmi doona, caawa laga bilaabmi doona, aad iyo aadna way u socotay maasha allah. waana iid wanaagsan oo si wacan oo qabow oo habya u dhammaatay bay ahayd. alxamdulilahalkani waa caruur new style, waa qiimo jaban ayaan idinku soo dhoweynaynaa dhammaan macaamiisheeda, qiimo idin raali gelinaya. aada iyo aada ayaan idiin soo dhoweynaynaa, inama furfuran oo jajaban oo shaqeynaya, iyadoo qiimo dhimis aada u ballaadhan idiin samaysay dhammaan dhallinyarada gobolka togdheer oo hayso dharkii ragga iyo ciyaalkii sidii kabihii fashion. xamse xasan maxamed xamse kaaliye, royal 24 tv burco.